دبال دقستيدا يتوبان كمي وحكو في عيه قلو وينين وكو قبان عدو باين الصوو ويراري وحال ليدي هنتات كي يقبان وطولينا داد كيني ويكبادين داد كي ماشي كوشرا داد كيني ويفتو بي مصروف باسو مالان الليدين بالغو غطا هدي هالكا هتكتان ديك هالليدي سيلا وار مصروف لسيا ما شفتو افريكا مصروف انقنا لسيا انا ما شفتو كانت ديني اللي خلتو اللي باش عالمكم حي وحكو قبان ويدي باش عالمكم انقا كوشر ربا باش عالم كي شيقيا شينا فاليد او كمي دحل لبانا دي هرق لها ديگان كدق مدى برعو او ورباهين تلاها اللي ايا كسو هرچي تي اسلام مركان حكومة دا كو ايدي عيل اي شاكتي حكومة دا سوماليلان انا اي كغو دسو ديگان كحود اي قبل كتوك دار حل لبانكا ايا كو ايدي ان عيل كاسي لهوسكي اي قبل كسناك اساق او قباقي انا اي وزارة دا تمرتو اي عيل كان هوسكي انتو قبل كتوك دار او ديگان كو كمي دي هاي xilbanka ayaa geesta kale ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland in 18 kamay ay ku xusto gob ay ku xusto gobolada bariga Soomaaliland 15 kayaga xilbanka burca laga doortay waa inay xafladda ka qayb galaan oo burca lagu qabta waa la kala qoqobin bariga hore shirkadda hore la soo martay ay dadka kala qoqobto tir bari baa loo qabanayaa iyadoo gobolka Tugdheer la baarayo galbeedkiisa halkaan lagu sugo taasina waxa keentay khalad badan bay keentay iyo iska horimaad marka qoqobka dadka in laga daayabana lagu jiraa ama shirkad aan noqoto ama wasaaradda macdanta aan noqoto halkaana iska hubsada 15 xilbaan baan ka dooranay Tugdheer 15kii xilbaan wixii Tugdheer oo ay ka qayb galaan iyagoo wada jira oo aan qolo lahayn oo cid lahayn wixii gobolada kala gobolada lagu qabto marka maroodi jeex ceelkeeda la baaray in maroodi jeex lagu qabto arinka talaahan aan usaasan ku soo jeedinay wasaaradda iyo shirkadaha u jeedin si aan maartay rabshad kale uga imanin meesha anigu waxaan dawladda u soo jeedinayaa Soomaaliland way lagu yartay labada gobol in lagu soo diro ee fidnada badan ee naga socoto gobolka la yiraahdo hadii beedankeeda leeyahay Lugaal iyo gobolka Bari wayna xuduudeen noqotaa badweynta Hindiya oo aynaan anagu halkan isku haysanay halka hadii beedankeeda leeyahay gaadnaa ninkan la yiraahdo Xasan Sheikh nimankan la yiraahdo gobolada nimankan ka hadlay isaga dabada ka soo wada dhaqaalaha isaga soo siiya hubka isaga soo siiya maanta dowlad baan u cadeeyay iyo hoos baan wax badan u wadnaa waxa hoos u wadaana wax weyn dhaqaale oo halka keenay iyo halka keenay dabaaldeg 18 May wuxuu ku fiicayay garow weyn inuu ku qabano waayo ruushka badde xuduudda uu ka talaabo caalamka iyo cid cid imi ka qabsataa ma jirto intu ka talaabay buu isba soo goostay meeshii loo oran jiray Ukraine intii uu baahnaa waa ka soo goostay cadowbayna soo weeraray waxa leedahay in dadkay gibaan u tuleena dadkiina way ka badan yihiin dadka meesha ku jira dadkeenu way aftuubay anigu siday muuqata dadkii sool degan sool bari degan way aftuubayeen waxaan arkay niman dee maalin walba ilaahay beesha caalamku garaadadeen ila khaldo la beesha caalamku maxay wax ku qaban wayd beesha caalamka ma anaga ku jiraba beesha caalamka sheegaya meeshay taalana anigu ma aqaan meesha laga maamulana ma aqaan Soomaaliland baan anaga dakhlina nama siyaan waxaan maqlay oday leeyaga masruufay waxa laydu khaldeeyo markii horeba lagu khaldeey dadka masruuf ba Soomaaliland aan leedin baa lagu qaataa hadii halka aad tagtaan idin kala idin siin la war masruuf la siiya ma jirto Afrika masruuf anaga nala siiyana ma jirto mid gobolka lagu bixinayaana ma jirto dhaqaalahan meesha marayna waa dhaqaali Soomaaliland iyo ashurta Soomaaliland laga qaado Ahmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBTV Burco واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كشب تحل مفرم 10 دولار بعد كشبان كرتا شن بعد كشبان كرتا شن يتون بعد كشبان كرتا لا بعد تم بعد كشبان كرتا